waxaad moodaa waa in nolosha iyo adeega isku xiran yihiin oo hormuud wado marba qofka waxaa hadda hormuud adeeg kamid dil xiran waxaa dareemaysaa yani culays imaanayo laakiin hadda adeegyada hormuud ay bixiso adeeg aad u fara badan runtii aniga ani ahaantii hadda ka hadlo 90% adeegyada hormuud bixiso isticmaala shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom ayaa xarun casri ah waxa ay ka hirgelisay wadada maka al mukarama gaar ahaan trebiano agagarka isgoyska taleexa ee magaalada muqdisho qaybtan cusub ayaa bixinaysa adeegyada bulshadu ay uga baahan yihiin shirkadda waxaana u sii dheer qaybaha xawaaladda iyo bangiyada sida taaj iyo salaam somali bank xilliyada shaqada waa subaxii ilaa habeenkii iyo maalinta jimcaha oo ay dheer yihiin shirkadaha kale sida uu sharaxayo madaxa suuqgeynta hormuud trebiano cabdulqaadir xasan dhammaan macaamiisheena sharafta leh waxaan kusoo dhaweyneynaa xarunta cusub aan idinkaga furnay isgoyska taleexa meel u dhow gaar ahaan xayaad mool meel kasoo sokeyso runtii waa xarun aada loo qurxiyey rajeynayna insha allah inay macaamiisha soo booqato inay aada runtii ugu heli doonaan waxayna ka mid tahay goobaha ugu qurux badan ee runtii magaalada hadda aada loogu soo kordhiyey siday kaad u qabtiin hormuud badanaa waxay shaqeysaa 7 maalin isbuuca from morning-ka 12 bar ilaa habeenka way furantahay xarunta ilaa 3 bar sidoo kale maalmaha maalinta jimcada oo kale oo runtii dadku ka nastaan shaqooyin gaxta anagu waan shaqeynaa waa furan tahay guud ahaan adeegyada shirkadda ay wada bixiso oo dhan waa laga wada heli karaa waxaan rajeynaynaa insha allah in macaamiisha in xaruntan aada u imaan doonaan ay soo booqan doonaan waxaana rajeynaynaa runtii inaan si aad u qiimo badan oo runtii ay ku farxaan aan usoo dhaweyno ayna ka heli doonaan wax kasta ay ugu baahan yihiin hormuud telecom insha allah marka waxaan leeyahay soo dhawaada gacmahana ku soo dhawaada xaruntu waa xaruntiinii habeen iyo maalin waxaan diyaar unahay bulshadeena inaan runtii ka qanacna adeegyadeena waxaan rajeynaynaa insha allah inaad runtii aad noogu imaan doontaan marka kusoo dhawaada gacmo furan qaar ka mid a macaamiisha shirkadda islamarkaana shaqooyin wanaagsan loogu qabtay gudaha xaruntan casriga ah ee hormuud ay ka hirgelisay trebiano ayaa ammaanay adeegyada qaybtan cusub ee hormuud ay qabato aad umahadcelinaa shirkadda hormuud telecom soomaaliya oo runtii ka turjumaysa baahida ummadda soomaaliyeed runtii xaruntan maanta halkan laga furay trebiano erideeda waa xarun aada shacabka soomaali ugu baahan yihiin runtii waa dareemi kartaa trebiano iyo taleex iyo wadada maka al mukarama oo wadada u mashquulka badan oo ganacsiga fiican runtii xaruntaana waxaaba waxay baahida ummadda soomaaliyeed halkan jooga ayay runtii qayb ka tahay waxaana ku mahadsan tahay hormuud runtii waxaa maanta halkan u imaaday inaan lacag evc plus inaan halkan si kaasha aan u qaato ama barki ugu jirtay waayagaa soo weynaa laa dartaa hormuud telecom ayaa isticmaalaya runtii waxaa waa shirkadan waa shirkadda keliya ugu baaxadda weyn soomaaliya oo waxaad qiyaasaysaa contigi tilaabo inay hormuud telecom xarunku leedahay taasaa ku muujinaysa in yacni dadka soomaaliyeed si guud u isticmaalayaan runtii aada isticmaala adeegyada wax kamid isticmaalo waxaan isticmaalaa internetka waa isticmaalaa shirkadda sidoo kale evc waan isticmaalaa sidoo kale waxaan ka dhex isticmaalaa salaam bank deqtoon adeeg laayo oo runtii fududeynayso baahidaha gaarka ah oo markaad lacag u baahan tahay bankii si toosa lacag ula soo bixi karto runtii adeegyada guud ee hormuud bixiso waa adeegyo aad u fara badan waxaad moodaa waa in nolosha iyo adeega isku xiran yihiin oo hormuud wado marba qofka waxaa hadda hormuud adeeg kamid dil xiran waxaa dareemaysaa yani culays imaanayo laakiin hadda adeegyada hormuud ay bixiso adeeg aad u fara badan runtii aniga ani ahaantii hadda ka hadlo 90% adeegyada guud hormuud bixiso isticmaala xarun loo baahnaa khaasatan annaga dan trebiano nahay markaysa ay sheeg aada ugu baahneen hormuud inay nasoo dhawaato waana baahi aada loogu baahnaay ee dabooshe waan ku faraxsannahay waana ku mahadsan yihiin maasha allah maamulka shirkadda hormuud ina maanta waxaa u imaaday in lacag oo akoonka igu jirto aan la soo baxo oo akoon kale aan ku shubo sida caadiga ah salaam bangi soobay ku taalaa mano dhow reer trebiano aada ugu dhib qalin laakiin hadda waana loo soo dhaweeyey trebiano loo keenay xaruntaan hadda sa u jeedid salaam bangi hormuud taaj dhammaan way soo wada degeen marka wallaahi aada ugu faraxsanahay bedelkii aan bajaaj u raaci jirnay ama gaari u qaadan jirnay soobe in naloo soo dhaweeyo haddii aan gaari qaadan lahaynna shidaalkii nagala dhaaf haddii aan bajaaj raaci lahaynna lacagtii bajaaj raaci noo baaqatay
haddirsan la tahay hol fiican la ii qabtay ee lacagteeda si fudud la igu soo baxay si fudud akoon karaan lagu dhigay masha Allah horta waxa hormar weyn oo ah ina qayb kale oo hormud oo cusub ay ka furato qayb tarabiyano gaar ahaan hay'ad badmaalka actis masha Allah furacsana aniga waxa uu maada program oo internet ah in la xaliyo si dadagan uu xaliyaan masha Allah furacsana waan soo dhaweeyna aad iyo aad ugu faraxsanahay Wi-Fi oo waxa waa key oo macnaa guriga la dhigay oo dadku ku shaqeynaa waaye aad iyo aad lagu habeeyay masha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay bilib si degdeg oo fudayd ali ugu habeeyay masha Allah sida aniga ka finnaa ma aha laba bir saddex bir ku soo laabamay ahayn qaab fudayd ali ugu sameeyay masha Allah aad iyo aad ugu qanacsanahay waana ku faraxsanahay boqolkiiba boqol masha Allah shirkadda isgaarsiinta hormuud waa shirkadda ugu weyn uguna ballaaran deegaanka Soomaaliya waa shirkadda kaliya ee shaqeysa maalinta jimcaha xarunta hormuud ee Trebbiano gaar ahaan xaruntan cusub ayaa waxa ay ka mid tahay xarumaha sida gaarka u shaqeeya maalmaha jimcaha si dadka ku xiran shirkadda isgaarsiinta hormuud ay uga helaan adeegyada kala duwan oo ay u baahan yihiin shirkadda isgaarsiinta hormuud ayaa bixisa adeegyo kala duwan sida adeega ku hadalka iyo adeega lacag xawilashada fudud ee mobile-ka EFC Plus waa barnaamijka ugu ballaaran Soomaaliya oo dadka danta yar iyo sidoo kale dadka kale ee caadiga ah ay u riyaaqeen waana adeeg kuu fududeynaya in si fudud lacag lagu soo diro adiguna aad ku dirtid Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha